kusoo dhawo muqdisho time aad baad umahadsanta su-aasha ugu horeysa oo aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weye soomaliya waxay xornimada qaadatay konton sano ka hor kun sagaal boqol iyo lixdankii konton sano kadib to tousa en xaaladda soomaaliya halkay mareysaa aragtidaada waad mahadsantahay horta waxaan jecelahay magaca ilaahay iyo magaca islaamnimo iyo soomaalinimo inaan ku salaamo dadka uh, daawanaya amba dhegaysanaya muqdisho times horta gobadnimada heliddeedu waxay ahayd wax dad badan oo soomaaliyihii ay u soo dhidideen qaarkood ay u soo dhinteen di xoolahoogii ay geliyeen ayay hayd markaa wax loo mashxarado oo lagu farxo oo ilaahay loogu mahadnaqa ayay hayd gobonimada dabadeedna dad badan iyo wakti wanaagsan wiyna soo mareen iyo dad karti le wayna soo mareen oo dowladdii aadan cabdullah cusmaan allah u naxariistee madaxda u ka noqday kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo sagaal iyo lixdankii waxaynu ahayn wadan masuk masak ha jiro dad badanoo calooshooda u shaqeystaa siyaasada ha soo galaan laakiin hadana dowlad wax u eg ayanu noqonay dadali wanaga sooaee adaei cadirashiilownaariist markii la dilay oo masuk maasikii uu batay milatarigiibaa qabsaday jenral maxamed siyaad barre dowladiisii hadii runta laga sheegayo inteedii hore khaasatan todobadii sanadood sideedii sanadood ugu horeeyey hawlo waaweyn oo lagu farxo aya la qabtay o ilaa maanta hantideedi anu han maaa kamid a e afka soomaaliga oo la qoray aa guul weyn w doladi maxamed siyaad barre ayaa ka saqesa abaartii dabadheer sidii wa looga qabtay wati culus oo adagba ahad hadana si wanaagsan ayadanu umadnaha ugudagalnay madaxd watigaa ina wade maamed siyaad barre madaxda ka an todobada sanadood sideedasanaoo u hore guul waaweyn aye kalen

markaa inuu noqonay dadki aduunyada ugu xumaa ayaa imika lasl garta meea ur esidag twaaaark amaaaadb yaa wd udiinkast goboa adha waaad arkeysa aa dalinyaradii soomaalida skuulada kasoo baxay itaa kuwii ee waxbartay lafahantooda shaqo ma haystaan boqol kiiba sideean baa laga hadlaya shaq laaan way waaan la arag adunyada waxaa laga hadlayaa dadkii soomaaliyeed ee caadiga ahaa oo amba qaxooti wadanka gudihiisi ku noqday amba dibada lagu hayo oe xerada qaxootiga adunyada ugu weyn dadaabbaa layiaa abbool iyo tooa kun oo soomaalia ayaa sidaa loo dhigay oo qaarkood aoyi iyo mcyyooyi ayku noqdeen dadka soomaaliyeed boqolkiiba hada ugu badato aaaananyo aaaan ayaa biyo nadiifo lacabo heli kara cudurbaa waaa ka dambey o cudur iyo gaajo iyo abaar culs <muchos> iyo maaanuaaay aqoon la-aan iyo doqonimo ayaa maantaayna haysata halkaa ayay arintii soomaalidu maanta maraysaa dad qaawan baynu nahay aduunyaduna farta ay ku fiqaso inaynu nahay dadka addunyada gu liisa sidee u aragtaa in dhibaatada looga bixi karo ehaddii aan horta la garan suntu waxay tahay boogtu halkay taallo hadaan la garan waa iska shirshir bay iska noqonaysaa iyo sheeka sheek anigu e, ilaa ima sodon sannadood in ku dhoobaan wadanka soomaalida darsay si e, academic aanu darsay kolkaan soo baadhay n soo baadhay n soo baadhay ee dadka kale iyaguna aqoonyahankaa aan wareystay shaqadoodii in aan soo arkay waxaad moodaa ina iskugu urureysa boogta soomaalidu saddex meelood e, ko iyada e, oo wixii qowmiyad la odran jiray iyo qarannimo oo dad soomalinimadu ay ka dhaxayso taa ina daawac wayn gaadh dadka qaarkiin au aadenb ina gudhay ooa babad ta hadii la waay wa all waku dhismaya ma jiro de dadka meel ku wada noolay waa ina is ogolaada sia wau wada dhistaan marka qomiyadii soomalinimo wax soo nooley ay ubaahan taas waa ko talabaad waaw xafiis dowladeed instittinationalittti oo maanta soomali uhadli kara amb wadanka gudihiisa wax ka qaban kara amba, e, amba adunyada kale danta iyo da xaa eh, a leedaha soomalida uga dooni kara maant ma jiro oo soomalia waxaleh a isttsomalim arta lagu ia majiro i ugu wen wa doadoadstatksida aya mant jir t sadeaadin waawhogaa

anigana fikraddeed ay makaa taa in la dhiso urur soomaaliyeed oo dadweynaha soomaalida ee waddanka gudihiisa jooga ee soo bislaanaya rag iyo dumar leh nooc walba leh ilaa kismaayo ilaa lawyacado in dadkaas soomaaliyeed la dhaqaajiyo ra'yo cusub loo keeno talo cusub oo meel gel caqliga geli karta loo keeno dhibaatooyinka haysta furfuri karta loo keeno oo vishon caynkaas la keeno ururkaasi iyo vishinkaasina soo bixiya markaa dad soomaaliyeed oo tartanka siyaasadeed u soo joogsada oo hogaanka wadanka wax ka qabta taa unbaa lagu badbaadi kara taariikhdeenii horena taasay dhigaysao xisbigii sl haddii aanu jirin gobonimada sida loo helaa wa adkaan lahayd xisbigii snl iyo usp iyo nuf waqooyiga somaliland jir hadaaa jirin sida loo helilahaa gobonimo waadkaan lahaamdib ba dhiciahad marka urur sidaa u balaaha oo umada ka dhaxeeya oo risaalad cusub karti cusub fikrad cusub keena oo ladership i hogaanki halka kasoo baxo aya naku ab sida ur lagu dawayn kar ntaha taana waanu abuurnawaa isbiga la yidhaaho araee imika laba bilood jiray waxaa ma noga sheegi kartaa xisbiga hil qaran iyo sababihii loo aasaasay de hiil qaran waxaa keenay wakhtiga laba maanta waddo ayaa ummada soomaalida hor yaalla in wixii qarannimo iyo somaali republic iyo ummad soomaaliyeed oo is-ogol oo meel u wada socota in layska iloobo oo lagu kala tago oo marka anba xaafad xaafadha la ysku raaco amba qof qof haloo baxsade eh la iska iloobo wax soomaali layidhaahaa oo qaranahi inuu jiro oo cadceed dibataa dhacaysa iyo in waddo cusub iyo rajo cusub la furo rajadaa cusub oo jacayl soomaali ka dhaxeeya dib loo abuuro oo xaq iyo run iyo karti ku dhisan in la abuuro labadaas nu yaalla anagu markaa waxaan garanay weli inaan la gaadhin inkastoo a adag tahay watigi abaabada int loo wadhatoml w hatanabadgelo qof walob iyo qoys walb halkaaka baxayso ad ku jirtawabalasa wanala dt intalago arka nntanool iyo int soo weynate nagu xigta inay ka qayb galaan arinta badbaadada ummada ay nala noqota hiil qarana marka u noqdo halkii laysugu imanayay ururkaasi uu ka bilaabmayey ummada soomali risaalada ka gaadsiinaye dadka soomaaliyad maanta idin dhegeysana waaa lea hadaad wadanka joogtaan de idinkaaba dee halbowlihii ah hadaad dibada joogtaana de kartidiina iyo quwadiina way balaaranta nala soo gala nala yeesha qaata xisbigan wax ka qabta xoolihiina soo geliya dhididkiina soo geliya haddii aynu taa helno an waxaan qabaa quusta in laga baxayo oo wakti cusubi

midiwa horta waa caddaan oo labaatankii sannadood e ugu dambeeyey ayaa xaqiijiye oo waxa weeye xaal soomaaliyeed oo meel kale lagu kariyo amba kambaale ha noqoto amba akra ha noqoto amba qahira ha noqoto amba brusels ha noqoto meeshay doonta ha noqotee meel soomaali xaalkeyga lagu kariyo oo dibada oo dad kale ay madaxka yihiin oay wataan u malayn maayo inay wax wanaagsan oo inaga saara jidka adag keenayso taariikhdii labaatanka sanadoodna waa ka marqhaata wa kambalana Kam markaa kuwa kama duwan waliba waxaan qabaa inay kasii liidato waayo ujeedadu maay ahayn ummaddii soomaaliyeed hawlahan waaweyn ee haysta sideeba wax looga qaban karaa wixii hore waa kuwan shaqayn waaye waxa weyi laba nin somaaliyeed oo isku haysta ina iyagu madaxa wadanka yihiin oo u loolamaya yaa midkoogaa dusha soo maraya ee adkaanaya inay noqotay ninka barlamankan lasoo soocay ee shanta boqol iyo kontonka qof ah ee cidii aanay masruufi karin dad badanoo wanaagsan inay ku jiraan waa laga yaabaa laakin cid masruufi kartay uo caqliga geli kara ooo shan boqol iyo konton ma ah laakiin ninka layidhi waa u madaxa oo waa guddoonshaha baarlimaanka sheek shariif xassan iyo madaxweynaha kumeel gaarka seeh shariif seeh amed labadoodoo loolamaya markii horena asxaab ahaa iminkana layii way kala tageen hadana balsdo is soo celin aya noqot rawasaari o ku dhexlumay esiik socodsiin kar isu ogolaan karan hadii rasalwasaaraha meesha laga saaro waxaasoo dam waa kutussa rasal wasaarnimada soomaalia inaanay dhab ahayn madaxweyne soomaaliya maanta jirta inaana dhab ahayn raiisal baarlimaanka jiraa maanta inaan dhab aha wayo hada dhabtahay arinta laysku hawli lahaa waa noqon lahad abaarta baaba weyngaa ee ummadi somalieed biyo a cabtoidhiggsee e cudurkiu dajir waaa laga hadli a oo adunyada ayladeeda iyo baroorteedala gaasiin a taa ma jirto marka uma arkayo kambal waxaa kasoo baxay inuuyaa wa hyr keni r dadka soomaaliyeed ee banaanbaxyad kusoo baa iminkana kusoo baa taasoaal dadka soomaaliyeed sidaa u qayliya ya marnaba laydin saq o ladikhayaa aa inad arintan si wanaagsan uga fikirtan waliba waxaaidin leya hadad tin dadkisomaliyeed hiil qaran nala soo gala xisbigaas wuxu noqonaa hadii aynu gacanta qabano ka inaga saara kadarta adag oo marnaba aan u baahan amba kambale amba addi sababa amba maxaan kuu draha magaalo kale oo adduunyada kale ah in kolba dad intay iskuu kaa yeedhaan ajnabihii ya ay maxaan kuu dhahaye sheeke ku sheegaan idinkuna halkaa mxaan ku daha a u kala dhuun dhuumataan khasaaruhuna marka dambe oo ku dhacaan umada soomaalida waa mahadsantaha rofessore